u joogay ee xilka uu yimid oo madaxweynaha loo doortay xasan loogu soo celiyay darajadoodii ee sheegowna loo soo celin waayay darajadiisi maxay halkaa ka tusaysaa waxay ka tusaysaa sheegow waa looma ooyaan waa jareer laakiin kuwan waa hawiye ma garanaysaa sidaa darteed baa xilkooda iyo darajadoodii loogu soo celiyay laakiin kan waa jareer markii horena qalad buu ku raacay waayo markii hawiyuhu ay arkaan in siyaasad ahaan iyo dad ahaanba looga xoog batay waxay adeegsadaan qabiil hadda xasan wuxuu ka hadlayay dhuusamareeb isagoo jooga wuxuu lahaa qabyaaladu way xun tahay waa ninkii qabyaaladda lahaa dowladda farmaajo waa qurun waa dhiiqo hebelow hebel baa ka baxay ka soo bax farxaanow ka soo bax saadiq joona ka baxay igaarkayga oda waayow anigaana hawiya isoo raac ninkaasaa maanta wuxuu na leeyahay qabyaaladdu way xun tahay shalayna waa ninkii marinaayo iyo shir kale ofishaale intuu dadka ku guray lahaa daarood baa na xoogaya hawiyaan nahay noo hiiliya hawiyoy kacoy waa ninkii shalay lahaa ma garanaysaa marka taas maxay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa madaxweynihii qabyaaladiistaha ahaa ee shalay lahaa hebelow dhiiqa ku jirtaa ayaa maanta haddana wuxuu na leeyahay qabiilku waa dhiiqo hebelow iska daa marka xasankii shalay iyo kan maantay kee aaminaa waa munaafaq waa dhaqankii munaafiqiinta dhaqankii cabdullaahi bini salool buu leeyahay dhaqankii cabdullaahi bini salool buu leeyahay anigu fiiri ma odhanayo xasan been kama sheegayo asagaa issheegaya asaga wuxuu yahay wallaahi baan been uga sheegin oo billaahi baan been uga sheegin oo tallaahi baan been uga sheegin xasan wuxuu yahay asagaa horay noogu sheegay inuu qabyaaladiista yahay isagaa noo sheegay inuusan dowladnimo shaqo ku lahayn asagaa horay noogu sheegay waayo dowladda aan hawiye ahayn waa dhiiqo hebelow isaga bax okay marka anigu maantay sidee laygu qancinayaa xasan baa madaxweyne ku ah laguma qancin karo ilaa isagaa horay noogu sheegay in dowladnimadu ay tahay dhiiqo marka maadaama uu horay noogu sheegay in dowladnimadu ay dhiiqo tahay hebelow ka soo bax hebel baa saaka ka baxay that's why maanta adii oran ka dhaa qabyaaladdu way xun tahay iska daaya bal xasan ha isqabadsiiyo hadalkiisii shalay iyo kan maantay munaafaq suurad dhan baa ku soo degtay liyaal suuratu lmunaafiqiin cabdullaahi bini salool iyo kooxdiisii haddii ay ku roon yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii beenta ka sheegay ee nafsaday ee nabiibka ahaa aayad dhan buu ilaahay ku soo dejiyey ma garanaysaa marka wadiiqadii cabdullaahi bini salool buu madaxweynuhu ku socdaa annaguna waxaan leenahay war madaxweyne ka soo noqo waddadaasi waa wadda munaafaq wadda kuu qalanta ma aha wadda adigu aad xaq u leedahay maaha inaad raacdo waa wadda jinni ka soo noqo shalay adigii lahaa hebelow dhiiqaa ku jirtaa hebel kale dhiiqaduu ka baxay saadiq john markuu dhiiqada ka baxay uu ka hor yimid dowladdii jirtay markaa darajooyinkiisii baa loo soo celiyey jenaraal baa laga dhigay cabdalla cabdalla nin la yihahdo asaguna hawiye ah waa loo soo celiyey darajadiisii waxaa kaloo darajadiisa loo soo celiyey xaadoole nin la yihahdo hadda xildhibaan ah oo isaguna isbaariista ahaa oo laga qaaday darajada ciidanka waay sheegow loogu soo celin waayey sheegow waa looma ooyaan waa jareer isagoo jareer ah buu iswaalay niman hawiyaa buu raacay waa niyadjabka weyn ma garanaysaa marka walaalayaal waxaani dowlad lama oran karo waxaani sharaf ma leh waxaani karaamo ma laha waa ruwaayad beena iyo musalsal beena baan daawanaynaa waayo haddii shalay uu madaxweyne ahaa xasan ma garanaysaa annagu deegaan baa ilaahay na siiyey alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin federaal systemka cabdullaahi yuusuf wallaahi waa u duceeyaa laba rakaco sunna intaan tukado baan cabdullaahi yuusuf u duceeyaa waxaan dhahaa ilaahayow adigaa gob naga dhaliyey gobnimada aan ku dooranay federaal ayaan saa gacmaha ugu taagaa ee xamar kama doonanayo liisin kama doonanayo baasaboor kama doonanayo shahaado dugsi sare kama neva kama doonanayo deegaan baan leeyahay deegaankayga waa inaan ku helaa maxaa xamar iga yaalla maxaa xamar iga yaalla isnaatin waxa iga dhex yaalla rijaban igama joogto rijaban waayaan u tagaya marka federaal systemka marka aan qaadanay guul weyn bay ahayd weliba dadka soomaaliya dad badan oo aan fahansanayn baa jira laakiin waxaad ka baxaysaa inaad gunnimo ku noolaato maantay jareertu hadday deegaan leeyihiin ilaa deegaankoodii waa laga xoogay
نين قرعيل كي مدبا شابي الله هوسي ربا إنو قاتو أو كوي سغاشن كي أساقو موريانا لكياني إلمي يسونو مانتا إي موريان يهين 1991 با عيديد كياني إيا مغول با كياني مانتانا وحوليه شابي الله هوسان ليه هاي ديگان باناي That's why مانتا هدهي جرارتو ديگان لحان لحيد ديگان كودا أي فدرال سيستم أقو نوران لحيين قومن نما يشرف أي كون نوران لحيين مركا مركان أركو ناغان كان نوع عانا مركان أركو waxaan dib u xasuustaa in ilaahay uu naga dhaliyay gobnimo naga dhaliyay dad goob ilaahay naga dhaliyay ee buntulan way ka hadashay ninka dulmiga lagu dilay jareer badan baa ku nool raxweyn badan baa dadku waa dadkeenni anagu jareertu waa dadkeenni ma dhibaanku waa dadkaygi ee raxweyn waa dadkaygi hawiye waa dadkaygi dadka shacabka anagu maxay yihiin dhulkay leeyeen dhulkay leeyeen ayaga aan u baahanay anagu dadkaan u baahanay meesha xamar dadka la leenayo anagu hadaan reer Puntland dadkan u baahanay jareerka walaalkeya madhibaanka walaalkeya hawiya walaalkeya shiiqaalba walaalkeya tumaalba walaalkeya madhibaanba walaalkeya dadka Soomaaliyeed anigu walaalay yihiin way isweeyeen that same no difference difference imaha qof walba oo Soomaali ah waa muwaadin haduu Puntland gudaha joogo wuu codayn kara waa la dooran kara waxbu dooran kara halka muqdisho lagu jiidayo la leeyahay ee waxaan ku geeneyna maxkamadeena hawiyaan ku geysaneyna dil xukun ah lagu xukum runtii shalay mucaarad buu ahaa farmaajo mucaarad ku ahaa ninka ninkaas maanta jareerka shalay mucaarad buu farmaajo ku ahaa badbaado hawiyuu kamid ahaa xasan iyo sheekh shariif iyo la socday wuxuu ahaa ninkii lahaa farmaajo waa dictator laakiin anigu asagoo saa mucaarad noogu ahaa haddana waa muwaadin Soomaaliyeed dhibtiisu waa dhibtaydi ogow ninka dhibta loo geystay waa muwaadin Soomaaliyeed xaq uma lahayn in la soo jiido wuxuu xaq u lahaa in warqad loo geeyo liyada maxkamadda ay ku soo dacweysay wuxuu xaq u lahaa saldhiga laga soo dacweeyay wuxuu xaq u lahaa waayo muwaadinka Soomaaliyeed cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa in la dhowro dawladda mas'uulka ah laakiin meeshu dawlad ma joogto meeshu waa bila dawlad waa meel mooryaan iyo jirri ay haysato that's why qofka muwaadinka invitation buu leeyahay wax liyada haddii dacwad lagu soo ogo wuxuu xaq u leeyahay in la soo dacweeyo qof walba muwaadina la dacweyn karaa laakiin muwaadinku xaq buu leeyahay xaqna waa lagu leeyahay xaqa uu leeyahay waxay tahay in invitation loo keeno liyahdo hebel maxkamadda ku soo dacweysay hebel saldhiga laga soo dacweeyay laakiin qoryaan qaadanaynaa gurigiisa ugu dagaynaa karaamadan ka qaadaynaa sharafkan ka qaadaynaa xaq loogu malaha marka maxay ku tusinaysaa waxay ku tusinaysaa inaysan meesha dawlad jirin oo jirri iyo mooryaan ay isugu timid doonaysa inay dadka Soomaaliyeed bahdisho karaamada ka qaado laakiin anagu ka muwaadin ahaan ma doonayno muwaadin Soomaaliyeed oo sharafkiisa lagu ciyaaro hawiyuhu waa wuxuush waa wuxuush hawiye waa wuxuush waa gungun dhashay dad lala noolaan karo ma aha that's true xaqiiqdu waa taas dad lala noolaan karo walaal ma aha dad sharaf leh ma aha dad karaamo leh ma aha jareertu dhulkoodii baa laga xoogay wiil gurceel ka yimid baa maanta baraa wuu sheeganaya oo 1990kii asagoo jirri ay yimid baa maanta wuxuu leeyahay dhulkoodii baan ku haystaa that's why waxaanu difaacayna wataa waa national somali waa dad beeraley ah beero qodota ah ciidan bay saraakiisha ku leeyihiin waa muwaadiniin Soomaaliyeed xaq uma laha in la dulmiyo qof walba oo muwaadin oo la dulmiyo ma doonayno never ma rabno muwaadin walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa in la dhowro shalay hawiye doodoodu waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad looma keenin gurigiisa loogu dhacay maanta isla doodii baa taagan haddii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa loogu dhacay oo dawladdii farmaajo ay qalad ka gashay maanta isla xasan qaladkii shalay la galay uu maanta ku jiraa oo ahayd in sheegow aan warqad loo geyn la oran sheegow waa lagu soo dacweeyay xaq buu leeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed maxaa loo aadi waayay Muuse Suud iyo Laxow oo ciidan haysta oo hub haysta maxaa loo aadi waayay Saadiq John maxaa loo aadi waayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hawiyaha xamar gudaha hubka ku haysta ee gawaarida wata maxaa loo aadi waayay isbaarooyinka u yaalaan kuwii hantida dadka Soomaaliyeed boobay ee abgaal iyo habar gidir ahaa ee xamar jooga maxaa maxkamadda loo keeni waayay mise miskiin baa miska la fuulale miskiin baa miska la fuulale that's why dadkii baa dhulkoodii la boobayaa dadkii baa la barakiciyay waa anyax ooman
أن يحومن بهذا النوم وغدا نوم موقت الدولة النمائية شرف يا كرامه عدة أورانيسا دولة النمائية جدة ويشي كذا أنا جرير عند عني أقيلنا يهدي الأركو ديارنا أنه هنا كجر بحنا لكن جرير تهوية إيدا عيسو نقول كودي لغة هيستو نقول بيروت كودي بلغة هيستا ديان كودي بلغة هيستا أنا أقول رير بطلان بناهي جرير بطلان كقيلنا يقول كي يقال لغة هيستا أركا وحان كدقني ممبر بان كدقني حزبية دي كجران أيجي رحوين ممبر بان كدقني إلا الدوران كرو وح دوران كران أجيديني هل كحمر لغة جيدا يلليه هو جرير أندلو كوي أسجل لدرجة ها وأكون درجوني كودي لسه عليي صادق جون درجة دي سبب لو عليي هذا ولا درجة دي سبب لو عليي عبد الله درجة دي سبب لو عليي كان واجرير ولا ما أويان درجة دي سيا وعلية ما قرني زاد أرك ولا ليال ماشى سوى حكاة موقتة إن إيش الشرف يا كرامة يا دول النمو منا إيش كجرين رنتي وحالة نهدت كاسي والله دولمي شرف كودي عرض كودي بالغو عياري دولتنا ما جرتوا أنا ما أنت ما أوران كرو دولت بجرتها ما أوران كرو ويا هدي دولت جرتوا دولت دولت نقم بيلده هاي نقم بيل دولت لده نقم كيا دول عياي إن قف ك invitation لا كانوا حق بقول لي قف البوم وادنا الصومالية إلا دعوية قبلها هلا دعوية ويلش هلا دعوية عيال كان دعوية دت كوايل كان دعوية قف البوم وادنا الصومالية حق بقول لي إلا دعوية أستغنى أوح تعوين كرو لكن حق ملها موادن صومالي إن جرجي صلى الله عليه وسلم وصاروا حق ملها وكرامة دع وشرف دع وبهدلات ما ندوني إنه مدع عندنا كمان يلينه السلام عليكم شجوا وصدوا شكشوا وصدوا وحكى علينا الله وقذب بنك علينا جنرال شجوا وما أنت نقول كل وجهه وكو إيه بروفيسور كي أبجال إيه حمر نيك كويرة أنا قاعد إسكاله هاي ده بنقول الله يهديه labada qodob baan ka hadlaynaa soo dhawow barada professorka uu yimid tan waa dayar xaarkeena wada professor xasan soo dhawow hadda professorka uu hadduu saasi yahay kan dameerka wada maxaa laga suwayaa okay okay mid professor anoo isoo ماش شاتيو قامي و دمر دمر الناصري و mid horta ko ninkan jireerka ah horta ninka sharbaajada muujiso waa ninkasta oo meel xubin istaago balaay aldaba dhiga dhismaad oo geeyay habeenkii uu lahaa farmaajo waa dictator ninkan ninkan uu lahaa ninkan hadal xiray ninkan ko imaqal ninkan ko u dhah ee ninka la dhigi jiray een abdullah muumin ninka la oran jiray ii sheeg een kii kale oo saddexaad een jamaal oo arimo kale celiyay waa socota hawsh أردت أن أكون مسلم إليه وليك مقعيس إليه وقلنا لإنتس إعاهيين نسوها الله يمر مايا وارفر ماجو ملايك بوها ملايك بوها مفانتي مقعيس فيريا فيريا حسن شمحة مدور كل ليه أفلغادين تتكى أفلغادين وأفلغادين أفلغادين أيو قبر أسايا مرانسدا وهوية أيو غلا فرما جي سانتو لفرو لغا مع سيسرة وولاش كورن واقرتي منك هو فرما جي ميتي واقرتي ناك حارات الوقت وولاش كور إلى كل شيء فيه برق قال لأنه نيك البيزر أيو دمية أنا متغ أنا حاسة كور لا طلها ولا نيك لا فروق طلها نيك هو منافق نيك هو منافق ووضدي